Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada dhammaan ardayda qiimaha iyo qaayaha leh. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Waxaan bilaabaynaa muuqaalo taxane ah kaasoo aan ugu talagalnay ardayda dhammaynaysa dugsiga sare ee doonaysa inay ku biiraan markaasi jaamacadda ama oo u dhammaaday imtixaanka ee raba inay ku biiraan markaasi jaamacadda. Waxaan markaasi u qeybinay taxanaha muuqaaladani ilaa iyo 6 qaybood. Qaybta koowaad ee taxanahaas ayaan markaasi kaga hadlaynaa. Markii aan dhameeyey dugsiga sare oo imtixaankii shahaadiga markaasi dugsiga sare yani uu ii dhammaaday shahaadadii dugsiga sarena markaasi aan qaatay, waxaan la kulmay caqabad markaasi ahayd sideen markaasi ku ogaan karaa kuliyadda aniga igu habboon si la mid ah kuliyadda aniga aan rabo jaamacadda aan u dooranayo ama aniga igu habboon shakhsiyadeydu waa tee. Marka labadan su'aal si aan ugu jawaabo waxay igu qaadatay muddo 6 bilood ah oo hakad waxbarasho markaasi xaggayga uu ku yimid si uusan u dhicin markaasi firaaqa dhanka waxbarashada ah. Waxaan markaasi ardayda u diyaariyey taxanaha muuqaaladani oo aan rajeynayo in wax badan ay ka faa'iideysan doonaan. Muuqaalkan koowaad waxaan kaga hadlaynaa doorashada jaamacadda iyo sidoo kale takhasuska. Adiga shakhsiyan sideed isku qiimeyn kartaa takhasuska kuugu habboon, sideed ku ogaan kartaa adiga isqiimey. Sidoo kale jaamacadda ku habboon adiga nafsad ahaantaada. Yani muuqaalkan ayaa markaas ku qaada dhigi doona. Jaamacadda inta aanan gaarin marka hore waxaan ka hadlaynaa takhasuska oo markaasi ah kuliyadda. After that ayaan ogaan karnaa kuliyadda anaga aan rabno ama nafsadaada aad markaasi ku qiimeysay kuliyadda kugu habboon. Kadib jaamacadda ayay ku habboon ama ku fiican qaabka markaasi aad ku qiimeyn lahayd waa jaamacadda iyo markaasi dambeyn. Marka waxa ugu horeeya wuxuu yahay takhasuska, yani qaabkee markaasi aan ku dooranayna ama takhasuska qaabkeed ku dooranaysa. Ileen marka aad jaamacad dooratid waa mar, yani marka aad tagaysid jaamacadda waa mar adiga takhasus markaas uu ku diyaarsan yahay inaad jaamacad doorato iyo inaad takhasus ama faculty aad doorato. waxaa horeeya doorashada facultyga ama kuliyadda. Sidaa daraadeed marka ugu horeysa waa in aad markaasi soo qiimeysaa ama aad isqiimeysaa adiga shakhsiyan kuliyadda markaasi kugu habboon. Marka facultyga maxaan ka eegaynaa? 4 qodob ayaan markaasi ka eegaynaa oo muhiim ay tahay qof waliba inuu ku baraarugo. Maxaa markaasi kuliyadee kugu habboon oo markaasi aad baranaysaa? Waxaa xusid mudan wax waliba qofka markaasi uu barto in ay wax u tarayaan. Waxaa la yidhahdaa shay waliba cunto karinta haddaad barato ama wax ay bulshada yani barteen oo kale haddii markaasi aad soo barto laakiin adiga aad u barato si deeply ah oo qoto dheer aad u barato oo shaygaas adiga lagaaga dambeeyo waxaad tahay nin yani meel banaan jiifo oo adiga markaasi lagaaga dambeeyo. Marka shayga yar ee adiga aad baranaysid waa in adiga qorshe ahaan aad u barataa hab markaasi lagaaga dambeeyo oo adiga aad tahay qof yani shaygan markaasi si deeply ah marka u baranayo. Facultyga marka aan dooranayno ama facultyga markaad dooranaysid aragtidayda waa inaad ka eegtaa 4 qodob. Qodobka koowaad oo muhiimka ay tahay in facultyga markaasi aad ka eegto waa hobby, hiwaayadaada. Adiga maxaad jeceshahay inaad barato si hadhow nafsadaada ay markaasi wax badan nafsadaada ay wax kaga bedelo qaybta markaasi aad baranaysid. Sidoo kale bulshada aad wax kaga bedelaysid, guud ahaan waddankana aad wax kaga bedelaysid. Marka hiwaayadaada waa inaad qiimeysaa wax adiga aad jeceshahay. Tusaale haddii markaasi aad jeceshahay caafimaadka waxyaabaha la xiriira oo biologyga oo kale oo markaasi adiga aad u jeceshahay waa in markaasi aad aadaa dhanka dhanka ay caafimaadka iyo waxyaabaha markaasi la xiriira. Haddii physics iyo xisaabaadka aad jeceshahayna waa inaad aadaa dhanka xisaabaadka iyo waxyaabaha kale markaasi la xiriira sida engineering iyo sidoo kale wixii kaloo la mid ah. Haddii markaasi aad u xiisaysid tusaale waxa loo yaqaano taariikhda iyo geographiga iyo yani political science in markaasi aad aado dhanka siyaasadda ama geology in markaasi aad aado iyo faculties kale oo ayaga markaasi ku hoos qarsoon.
haddii tusaale aad jeceshahay carabiga iyo tarbiyada yani shay walba waxa ku haboon ama wax hiwaayadaada ah adiga inaad markaasi eegtid ayaa muhiim ah waxaan markaasi aan kaaga diga oo muhiim ah tahay inaad markaasi eegto inta badan ardayda hiwaayadooda si ay u ogaadaan waxay qiimeeyaan imtixaanka finalka waxa ayaga ay keeneen oo waxay eegaan maadada ugu dhibic badan waxa waaye ayaa waxay leeyihiin maadadan wax khuseeya ayaan barana taa looma baahna hiwaayada adiga markaad 4 sano dugsi sare ku jirtay ama sanado badan aad waxbarasho markaasi ku jirtay marka hiwaayadaada waxa ay ahayd inaad sii xoojisid ayaa markaas muhiim ah marka qodobka koowaad ee aan ka eegayno marka aan dooranayno faculty waa hobby way ama waxa loo yaqaano hiwaayad qodobka labaad waxa waaye personality shakhsiyadaada يعني adiga ma qaban kartaa waxa waaye laga hadlayo ama hibaayadaada waxa aad jeceshahay hadana aadan qaban karin waa problem tusaale waxa jeceshahay sida diyaaradaha loo kaxeeyo oo simulation ama simulators ayaad heshay simulation waxa la yiraahdaa waa software ama shay oo markaasi computerka lagu shubo ama mobileka lagu shubo oo u eg sida adigoo sameynaya tusaale gaariga oo kale gaari sida loo wado oo kale kuwaasoo dhan waxaa loo yaqaana simulation marka personality shakhsiyadaada ma samayn kartaa oo deegaankaaga ma lagu samayn karaa meesha adiga aad rabtid inaad wax kaga bedeshid ma lagu samayn karaa waxa hiwaayadaada markaasi ah tusaale ahaan waxaad soo baratay engineering oo kale soo baratay ama dhismaha wadooyinka oo kale soo baratay magaaladaadana waa magaalo dhisan oo wadadeedu ay dhisan tahay oo yani waxa waaye aysan baahi markaasi ka jira marka baahida shakhsiyeed waa in markaasi aad qiimeysaa qodobka kale ee saddexaad ee muhiimka waxa waaye opportunitieska facultyga adiga aad baranaysid kow hiwaayadaadu haddii ay tahay ama adiga aad jeceshahay labo shakhsiyadaada aad qaban kartid saddex waxa waaye fursado ma laga heli karaa oo meeshaas waxa markaasi loo baahan yahay ma yahay tusaale deegaanka ama degmada adiga aad degan tahay haddii ay ku yar yihiin dhanka markaasi ama ay jiraan fursado la xiriira dhanka iyo caafimaadka oo xarun caafimaad oo kale aysan jirin hobbigaaga uu ahaa tusaale biology iyo waxyaabaha markaas la xiriira shakhsiyadaadana markaasi wax aad qaban kartid marka uu yahay fursadaas ay ka jirto waad markaasi ka faa'iideysan kartaa marka saddexdan qodob marka waa isku xiran yihiin ugu dambeyn future-ka ama mustaqbalka waxa aad baranaysid mustaqbal ma leeyahay yani wax markaasi baaba'ayo oo meel ku eg haddii uu yahay waxa aad u haboon in aad markaasi update garaysid oo wax ka bedelka ku yimaada in aad markaasi la socotid tusaale ahaan haddii markaasi aad baratid sida markaas loo sameeyo tusaale appiska oo kale developer haddii aad tahay يعني hal software haddii markaasi aad baratid yani waxa waaye softwarekaas waxa waaye mar walba waxa ku yimaada updates qaabkii haddii aad markaasi ku taagan tahay waxa waaye mustaqbalka hawsha ama waxa aad baratay markaasi saameyn markaasi shakhsiyan ay kugu reebayso ma jirto mustaqbalku ma noqonayso marka afartan qodob ayaan ka eegaynaa facultyga anaga markaasi aan dooranayno markana university jaamacadda maxaan ka eegaynaa jaamacadda aan rabno facultyga tusaale waxaan dooranay caafimaad oo fursadii way jirtaa sidoo kale waa wax markaasi shakhsiyadaada ay qaban karto mustaqbalkana wax badan ay markaas ku tari kartaa markaad fikirtay after that jaamacadee ku haboon oo markaasi aad isleedahay adiga shakhsiyadaada inaad isqiimeyso iyo markaasi loo baahan yahay qodobka koowaad jaamacadda waxaad ka eegaysaa wax loo yaqaan finance lacagaha tusaale adiga yani qoyska aad markaasi la nooshahay oo kale nidaamkooda maaliyadeed ama dakhliga ayaga soo gala oo adiga ay kugu bixin karaan ama adiga hal abuur haddii markaasi aan leedahay ama hawl markaasi aad qabanaysid haddii markaasi ay jirto dakhliga jaamacadda ku baxayo iyo sidoo kale waxa markaasi familka ka baxayo ama adiga kaa baxayo waa in markaasi aad qiimaysid tusaale haddii aad dooratid kuliyad adiga aad jeceshahay tusaale oo tusaale familkoo dhan bishii ay soo gasho qiyaastii $250 jaamacaddana lagu dhigto $150 so huwa taas waa problem marka financing waa qodob muhiim ah inta badan anaga ma eegno laakiin qodob muhiim ah oo loo baahan yahay in la eego marka la dooranayo jaamacadda markaas ku haboon yani jaamacad shakhsiyadaada waxa kuliyadda markaasi aad jeceshahay bixinayso oo maxay waxa markaasi
ama financiga ama nidaamka maaliyadeedna markaasi uu normal uu yahay adiga markaasi ku qalma sidoo kale facultygaaga inay ku fiican tahay waa inaad markaasi eegto haddii financiga tusaale uu markaasi normal uu yahay uu familka uu bixin karo ama adiga aad iska bixin karto qodobka markaasi labaad wuxuu yahay facultygaaga ma bixisaa waxaa laga yaabaa jaamacad markaasi ardayga khidmadda laga qaado ay tahay mid aad u sareysa kuliyadeedana ama kuliyadda adiga aad dooratay ay aad ugu fiican tahay so marka haddii dakhligaas aadan bixin karin ha ka istaagin jaamacaddaas oo waxaad markaasi raadisaa jaamacad normal ah financegeeda ama lacagta markaasi lagu dhigto facultyga adiga aad u baahan tahayna markaasi bixinayso oo ha ka eegin in markaasi high ay tahay ilaan waxaa la yidhahdaa qofka marka uu ku biiro marxaladda jaamacadda waxa uu helaa keliya 10% 90% isaga ayaa markaa raadiya sidaa daraaddeed 90% maadaama aad raadinaysid waxa waaye waa qodob gaar ah ayaa markaas kaga hadlaynaa waxyaaba markaas looga baahan yahay ardayga marka facultygaaga miyay bixisaa jaamacad waa in markaasi aad eegtaa sidoo kale creditska ay markaasi ay leedahay tusaale jaamacadaha qaar waxay bixiyaan farsamooyin ama waxay sameeyaan xirfado ay markaasi dadka u abuuraan si ardayda markaasi ayaga ay isbixiyaan soo marka qodobkaas waa inaad ka eegtaa maadaama adiga shakhsiyan yani shakhsi aad tahay oo tusaale aad u baahan tahay in waqti ka mid ah aad shaqaysato tusaale waqti ka mid ahna aad wax barato jaamacado waxaa jiro barnaamijkan markaasi sameeya ugu dambeyntii jaamacaddan instrumentation ma leedahay yani ma qalabaysan tahay facultyga adiga aad dooratay qalabkaas ma yaala haddii qalabkaas uusan oolin waa in markaasi mid kale oo financegeeda normal u yahay facultygaagana bixisa creditska meesha haddii markaas uu ka bao instrumentationkeeda uu normal yahay waa in markaasi aad doorataa so marka inta ayaan kusoo gabagabaynaa muuqaalkan aan kaga hadlayay qaabka markaasi loo doorto kuliyadda iyo sidoo kale jaamacadda in yar ayaan markaas ka hadlay in kale oo badanna waa muhiim in markaasi aad raadiso google-ka hadaad ku qorto sideen ama how to choose a faculty waxawaaye wax badan ayaad markaasi helaysaa intaynu kusoo gabagabaynaa muuqaalkan marka intaan ku kulmi doono muuqaalkan muuqaal lamid ah waxaan idinkaga tegayaa sidaa nabadiino wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu Sahan Academy oo ah madal wax u bixisa hab online ah waxaan bixinaa koorsooyin kala duwan oo isugu jira diploma iyo sidoo kale short courses diploma courseska Sahan Academy sida online ay u bixiso waxaa ka mid ah diploma in public health diploma in general nursing diploma in computer applications diploma in food science and nutrition diploma in pharmacology diploma in computerized accounting iyo sidoo kale diploma of science biology and chemistry short courseska ka baxa Sahan Academy waxaa ka mid ah public health pharmacology epidemiology maternal and child health care vaccination basic clinical nursing skills anatomy and physiology English for beginners basics of computer Microsoft Excel professional preparing CV human nutrition biology oo form 1 ilaa iyo form 4 ah chemistry oo sidoo kale form 1 ilaa iyo form 4 ah medical laboratory technology sidoo kale medical report writing with Excel waxaan ka marnayn qaybta muuqaal hagaajinta oo anagoo isticmaalayna softwareka markaasi la yiraahdo Camtasia Studio waan kugu soo dhaweynaynaa mar kale Sahan Academy ku baro online oo hel shahaado